dad baa la dilayaa markii la dilo meesha maxkamad baa ka jirta xisb baa joogta maamulaa ka jira amniyadki baa dad dilayaa markaasaa lagu leeyahay dad ninkan la dilay dadkii ka dhashay la hadlo murtad buu ahaa u sheeg tani ninkan la dilay ma aqaano kan dilayna ma garanayo waxa loo dilayna ma ogi waan ka hadlo waan sheegay waxaan ku jiraa islaamka ma soo bixino urur baan ka soo baxay ururkan uu qaldami karaa wuuna saxsanaan karaa waa kama naas dadku la mid yahay لكن إن الشباب لقى ديو إسلام في دينتي سبب واقعهم قال أي توحيد كلا إما قبلنا نيو هذا الشباب صار إسلام صار قال الشباب مركز صار قال الشهادة لا يمر دين تمر كان كبر حيسان وري دوا بيا دو مرك كبيرتان كي قرط هو أيه كأورورهان لابد يكون إيو سجالكي سبب تا أنت كهر يسوي مرن محكمة دي حزب الإسلام راس كمبوني حزب الإسلام كدي بيا مركز حزب يجي لبابيه أنا كا شخص تركي دوليدين ينن أبو سعد ليرادو هذا أيه كاترسان iyo nin kale Abdulqaadir la yiraahdo shan nin baan ku ahayn oo noogu miisaan culus yahay Sheikh Xasan marka hadli kartid dhiigga muslimka xurmadiisa iyo xaaranimadiisa marka adaa lagu leeyahay ehelkaas waxa uu sheegayo waliba la fariisa lagu leeyahay odayaasha dhaqanka lagu leeyahay la fariisa ku tiraa waxaad ku tiraahdo murtad buu ahay usheeg aan mar maxaa iga galay macalin 2029kii bishii 8aad 2016kii dawladda isku soo dhiibtay waxyaalaha ugu waaweyn ee aad kaga hortimid fikirka oo aad garabka kaga soo insaxabtay maxay ahayd? Su'aashan waa su'aal aad muhiimsan wax badanna waa la i weydiiyaa waana la isweydiiyaa waa saxoo hadalkayga waxaan dhahaa anigu markaan galayayna la ima duufsanin markaan ka soo baxayna la ima soo duufsanin waana muddada maxkamadihii laga soo bilaabay ilaa 2016ka aad sheegayso waa furum 2006 ilaa 2016 toban sano toban ka sano marka waayo aragnimo iyo aqoon igu filan fakarkan juduurtiisii iyo meeshuu ka yimid xididadiisii iyo meesha aan isleeyahay uu ku dambeyn karaa waan ku qiyaasi karaa qofka duusan uusan ahayn qof waalan ama doqona uusan ahayn muddo marka ku biiritaankayga horta wuxuu ahaa ayaga ka urur ahaan 2009kii sababta intii ka horeysay maran maxkamadihii xisbul islaam raas kamboni xisbul islaam kadib ayaa marka xisbigii la baabiyay aniga shaxs turki dulyadeen iyo nin abu sacad la yiraahdo hadda ayaga ka tirsan iyo nin kale abduqaadir la yiraahdo shan nin baan ku ahayn oo noogu miisaan culus yahay sheikh xasan maadaama raas kambonidii la leefay oo xisbigii la baabiyay dad meel kale aad istaagta kalena aysan jirin baa sidaas bay dhabo waagay haysteen oo noogams ooga soo mid noqnay marka 2019 iyo 2010 2011 2012 2013 2014 2015 waa 7 sano eega marka intaan aan ka mid ahaa waxay leeyihiin shabaab manhaj adaad luqadda mucaasarka ku sheegtana dastuur ba dheh la yiraahdo macaalimu fi lmanhaji walmuctaqad magacaasuu leeyahay bilowgoodii baa la qoray أي جماعة ما أنا أورك أستو أدونك كتير أنا منهج كابولي القاعدة منهج بيلا ذاي داعش منهج بيلا ذاي اعتصامكم منهج بولاي إصلاح منهج لا أي أورك كلا أورك كستو يعني أورجنايز جريسن قاب أورور نظام ولا سام بعله منهج كاس منهج كودي مرك الله بدو كن يلا بيا طبعا كي بوجود بيسي ولا دابع عدتك لا أخريه أولك الله بدو كن لبيا طبعا كي awl dowrooyinkiis manaarad ay ku bixin jireen dadka la bari jiray saas u ahaa sababtoo ah haddii wax warqad ku qoran aad qaybiso wixiina waxaad ka duulayso ay yihiin ficilka aad samaynaysay waxa ku qoran markay iskhilaafaan waa meel lagaa qabsan karo lagula xisaabtami karo waa la qarshay waad kule waa aragtidaydi waxaa loo qariyey ilan waaba manhajkooday maxay u qariyeen waxaa laga yaabaa dadka 7 sano ama ilaa 5 sano 2012kii wixii ka dambeeyey ku biiray inaysan magaciisaba garanaynin markii laga rabo dadkii waaweynaa ee hore markaan arkay iyadoon bahashii loo kitaab dayeynay laa manhajkeeda aan la fiirin lagu soconaynin walaa kitaab ilaahay aan la fiirinayn walaa sunno dadkii la iska laynaayo oo qaraxyadii la iska waxaynaayo su-aal badan baan isweydiiyey mid kale waxbaan akhrin jiray tusaale waxaa jirtay beri 2013kii ayman adawaahiri baa wuxuu soo diray wathiiqatu nusrati lislaam la yiraahdo iyo towjihaad alcamal aljihaadi labadaa warqadood maybe in internetka dii laga baaro laga helo waa laga yaaba waxaa marka ku qornaa in
aan la beegsanin goobaha aanka qarxiyada laga daayo in aan la leeynin suufiyada iyo shiicada iyo aan target laga dhiganin dawladaha caalamka islaamiga ka jira naftarkoodi aan kulligood aan aagag laga wada furin oo dagaaladooda la isku furin xilliga warqada soo baxayso waa xilli shabaab suufi ay ka farxsheen suufiyada dagaal lagu qaaday oo meel walba dab lagu taabtay oo gurceel iyo dhusmareeb iyo dhulkan oo dagaal ba'an maxaa aadan soo lug mariyay ee lugta la soo mariyay walaabigii ka dambe ee ninkii la yiri Temajele ciyaal dhigay marka wax walan baan isku fiirshay waxa kale oo kamid ahaa waxay walaal la leeyihiin shabaab alqaacida alqaacida furuuc bay leedahay faraceedii waxaa ka mid ah farac ka jira suuriya nin jabhatu nusr la yiraahdaa wakiil ka ahayd oo urur ahaan nin abu maxamed aljowlaani la yiraahdaa mas-uul ka ahaa isagii baa wuxuu bixiyey waraysi aljaziira ila yeelato la yiraahdo barnaamijkan bilaa xuduud oo wariyaha caanka ah uu axmed mansuur uu leeyahay su-aalihii marka la weydiiyey laba xalqadood ahayn waxaa ka mid ahaa dagaalka ay ka wadaan suuriya inuu ku yiri in uusan ahayn dagaal yurub iyo maraykan looga duulayo waa aragtida xisbul islaam ay eedeen oo loo laayay oo loola diriray loo baabi'iyey yaana ku hadlaya mas-uul alqaacida u qaabilsan suuriya su-aal iyadoo ahan cali dheere weydiiyey maalin uun ku yidhi jowlaani hadduu sidaan qabo jowlaanina alqaacidayhu ururkiina alqaacidu ka tirsan yahay isla fekerkaanba xisbul islaam u dhammaadeene maxay iswaafaji maxay ku kala duwan yihiin su-aalihii waa adkaayeen weydii malaalay ugu maagay bay kaumaleyn uu ka warwareegtay waxaa kaloo waraysigaas ku jiray in ururo waxaa la dhihi hay-atu axraari shaam miya maxaa magacaasi lahoo ururo isu tagay ahaa oo qaarkood dowladaha caalamka islaamiga ka jira ay dacminayeen ay taageerayeen inuu la leeyahay taxaaluf ama isbahaysi la ahaa su-aal baa laga weydiiyey iyadiin idinkuse yaa idin dacmiyaa lagu yiri markaasu wuxuu yidhi anugu dacmigeena waa dhaati anagaa isku filan marka waxaan ku idhi in dowlado shabaabku ay gaalo ka aaminsan yihiin jabhatu nusra dad lacag ka qaato dacmi ka qaata ay taxaaruf la tahay al-shabaabna ay jabhatu nusra ay wala u hayso iyadana see la isku waafajiya su-aalaydan meesha ku jirta mataha marka intaas waa inta siyaasiga ahee guud aymana ninkii la dhihi jiray taalibaan haystay mulla oo laba sano mootan bay lahayn amiirulmu'miniin oo ay daba socdeen waxaa intaas markii laga yimaado waxyaalaha kaloo daakhiliga ama hoose dad baa la dilayaa markii la dilo meesha maxkamad baa ka jirta xisbaa joogta maamulaa ka jira amniyaadkiiba dad dilaya markaasaa lagu leeyahay dad ninkan la dilay dadkii ka dhashay la hadlo murtad buu ahaa ee u sheega taaniku ninka la dilay ma aqaano kan dilayna ma garanayo waxaa loo dilayna ma ogi ninkii dilay maa loo geeyo asaga u dhaho asaga ku yidhaahdo tan kale ninka waa la soo qaban karaa maxkamad baa la saari karaa waay meesha la haystay maxaa loo gacan dhaafaa waxaa loogu xadaa ma ka hadli kartid dhiigga muslimka xurmadiisa iyo xaaranimadiisa marka adaa lagu leeyahay ehelkaas waxay u sheegnay usheego weliba la fariisaa lagu leeyahay odayaashii dhaqanka lagu leeyahay la fariisee ku tiraa waxaad ku tirahda murtad buu ahay usheeg an mar maxaa iga galay kan dilayna ma aqaan kan la dilayna ma aqaan ma garanayo sababta loo dilay waxyaalahaan isku qabanay iyo dhacdooyin kaleeto gudaha ka dhacayoon runtii buug baan ka qori doonaa hadii alla idmo laakiin la maraarad ilaacayso waxna aadan ka qaban karin waxna ma dhihi kartid war dhiigga muslimka xaaraam oo halis ka daayo ataxadaahum xataa kuwa maanta culimada sheegtay gudahooda ku jira ayagoon shabaabba soo qaadin intay masaajidka istaagaan uun hadhahaano waman yaqtul mu'mina mutacmid intay akhriyaan dhiigga muslimka xaaranimadiis bes ha ka hadlaan waxaa loo leh mujaahidiin dad ujeeda marka ceyran cune waxaa la dhihi jiray ma ogtahay calooshiis marka waxyaala noocaas oo kaleeto tiro badan oon xisaab lahayn badan baa jiray laba sana marka waxaan ku joognay kula joogay karaahiyo iyo markii dambena imidna waan ka hadlo waan sheegay waxaan ku ihahnay islaamka ma soo bixino urur baan ka soo baxay ururkan uu qaldami karaa wuuna saxsanaan karaa waa kama naas dadku lamid yahay laakiin in al-shabaab laga dhigo islaamkii diintii sababto waagan galaayo tawxiidka laima qaban anigu haddaa shabaab islaam soo galaysa shabaab markaa soo galaysa shahaada layma dhihin de markaan ka baxaysaan uridoobaya hadda dad badan baa la fadhiya meelahaas oo uga soo bixi la iyagoo aaminsan inay waxay ka baxayn ay islaam yihiin aysan urur ahayn meeqa ururaa ka horeysay meeqase ka dambeyn doonto kuwa dagaalamay iyo kuwan dagaalaminba ururku marka waana la geli karaa waana laga bixi karaa wuu qaldami karaa wuuna saxsanaan karaa waa urur islaam maaha islaamkuna waa diin ururku waa min almuslimiinu ka mid yahay muslimiintuna waa dadkii diintaas aaminsanaa